شركان او لوغا تشان ايا قابكا لو قبان ايا سامينتا اي او نوغلانشا ازبدل کا عملا دا بنتلان ايا غروا كاسو عندونا مدلا باعشا وحانا سو قبان غابي وزارة دا ديگان كازبدل کا عملا دا دولة دا بنتلان او كاشان ايسا هايدا حاكالا UNDP وحانا كاسو قيب غلي مدحدا وزارة دا هايدا حاكالا UNDP بولشو جامع اضاها يباهوداك تخيراتك دبيعيقا شركة يا انتو سعودي وحا لوغها اللي مهيمد خيراتك يا رمها ازبدالك عملادا تاصول نعيا بدن سامينتي سي خيراتك لوغها اللي اسماعيل موسى وكسعودي هايادا كالو ايا فافاين كبحي مهيمد الشركة يا كالنت هايادا دودا وحن ادي يادو ومهل علنا يا وسارة دا ديغانك او سيدو انو سلو شغينني ان جددا مركا لغا السمين دونا شغلاني وحويان فنوربيلة أسسمنت ريبوت أما ميلها نغلانتا اسبدل كعملادا إن ريبوت أما واربحين لغا سوصارو مركا ستيت كستا ريبوت قود با حكتي سلسورون دونا كدبنا إن شاء الله وحويان هل كان مركا وحن اوچوغنا وفوريتان كيسي أما كهدل كيسي سيدين حكتي بنتلان meelaha nuglaanta cimilada isbeddelka oo maanta adduunku farak kulul ku haya wax loo qor laha waxaana hoggaan ka ah oo warbixintaas in la wada khubaro caalami ah oo UNDP ay ka keentay dabada ama banaanka Muuse Ducaale oo ah madaxa hay'adda UNDP Puntland ayaa dhankiisa ka hadlay labada bari oo shirka uu socdo iyo sida looga faa'iideysan karo bulshadana waxa uu kula dardaarmay inay bulshadooda uga faa'iideeyaan waxyaabaha ay shirka ay ka bartaan maanta laba bari halka la isugu yimid waxa laga hadli doonaa okay ERS kala fiirin doona soo noqon doonaan tool soo oo kaan doona soo loo map gareynaya different sectors ka arrin aan fiirino yah waxa soo waxa discussion ku jirtay beela tahay marka taankani ka faa'iideysta inaad ka faa'iideystaan wada joogtaan bajacaan la labada bilaa localityn maanta ka igelin koonti la joogo please meel kasto aad tagto oo qof hadlayo waxa ka faa'iideysa for sure maskaxda u sheegno kore taa maskaxda u sheegin idin la accept marka waxa rajaynaya labadaas maalmood oo maanta 19 April 20 ah waxa laga yaabaa ilaahay inuu ku badbaadiyo tirada intaas oo qof oo Soomaaliya meel kasto jooga marka inaad neysato fiil aqoon u sheegaya waa xayaatu ah if action sameeyo oo neysato ajar way oo ces saving way marka waxaan ku soo gaadhaynaya fursadaan filarmeetiga waxa qayb ku tahay oo ku xiran tahay qorshayaasheena horumarinta oo state level iyo national level wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dawladda Puntland mudane Ahmed Yusuf oo shirka furay ayaa ka hadlay ka tashiga saaminta iyo nuglaanshaha isbeddelka cimilada Puntland iyo sida looga faa'iideysan karo arimahani walaa in soo xulay maskaxdeenii in la tuujiyo oo sidii uu u noqon lahaa assessment dhameystiran oo report buuxa oo heer qaran oo Puntland uu idin ku noqon lahaa inagoo noo dhan inoo dhameystirna inoo noqon lahaa yaa mas'uuliyadiisa qaadeen annaguna waxa weeye wax walba loo baahdo waxaan rajaynayaa inay noo fududaadaan haddii la haydo iyo meel walba loo baahdana in laga diyaariyo haddii la haydo marka laga hadlayo deegaanka iyo isbeddelka cimilada marka laga hadlayo Puntland xaqiiqdi inta ugu badan heerkii doonta ha gaartaa ama deegaankii doonta ha gaartaa waa u nugul yahay abaar baa jirta daad baa imanaya xaaluf baa la sameynayaa dhir baa baxaysa dhir noocaan la aqoon baa meesha ka baxaysa bacaad baa guuraya wadooyin baa go'aya togog baa bahalka samaysmaya dhul daaqsimeed baa go'aya bad baa kacaysa kulli yacni meeshii la taabtaba waxbaa ka jira oo isbedel baa ka jira waxaan rabnaa marka waqtigu waa kooban yahay laakiin waqtigaa kooban dartiis juhdiga in lala jibaaro qodob kale ama wax kaloo kale ii dhimani ma jiraan dhammaantii waa mahadsantihiin shirkuna waa inoo furanyaa Shiina Cabdi Axmed warbaahinta dowladda garow